Gudoonka dalka Shiinaha ayaa dardargeliyay dadaalada ay sameynta ugu yeelanayaan maamulka soo socda madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda sirdoonka Maraykanka. William oo ka tirsan xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu ay sidoo kale diiradda saarayaan dadka u dhow madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Biden. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan waaxda cadaaladda ayaa sheegay in ka badan 1,000 sirdoonka Shiinaha ay ka dhaxeen Maraykanka. William oo ka qayb galayay kulan Arbacada ee ka dhacay maxadka Aspen ayaa sheegay in Shiinaha ay isku dayayaan faragelinta dadaalada Maraykanka uu ku horumarinayo tallaabooyinka tallaalka coronavirus iyo doorashada dhowaan ee Maraykanka ka dhacday. Intii lagu guda jiray kulankii khubarada Arbacadii, John Demers oo ka tirsanaa waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegay in boqolaal baarayaal Shiinaha u dhashay oo xidhiidh la leh militariga dalkaasi ay ogaadeen baarayaasha FBI. Mr. Demers ayaa sheegay in baaritaanka uu bilowday kadib markii Maraykanku xidhay 5 ilaa 6 baarayaal oo muwaadiniin dhashay Shiinaha oo qarinaya xidhiirka ay la leeyihiin ciidamada PLA, waxaana kulankan sheegay in kadib markii FBI da ay wareysay la yeelatay shakhsiyaad kale ay in ka badan 1,000 qof oo ah sirdoon xidhiir la lahaa PLA ay halkaasi ka tageen. Waxaana intaa ku dareen baarayaasha ay qayb ka ahaayeen koox kooban 1,000 arday Shiinaha u dhashay oo Maraykanka uu diiday dalku galka bishii September. Waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa sheegtay inay kaliya soo dhaweynayso ardayda Shiinaha u dhashay ee aan taageersanayn hadafka xisbiga shuuqiga ee dalkaasi. Bishii July-na waaxda ayaa sidoo kale xidhay qunsuliyadda Shiinaha ee Houston, Texas, iyadoona ku eedeysay xukuumadda Beijing inay sameysay xatooyo teknolojiyadeed. Beijing ayaa dhinaca kalena ku eedeysay Maraykanka takoor, balse Demers ayaa beeniyey in Maraykanku sir ahaan beegsanayay ardayda Shiinaha.